geer habeedni ma qatana baa layiri geer haddu habeed leeyahay oo isku habeediyo waxa layiri ma qatana meel barwaaqada buu joogaa laakiin haddaad geer habeed ka weydo abaar kama maqra baa layiri maanta waxaan arkay geerii oo boqolaala oo aan hal kaliya ama awr kaliya oo mid habeed aad ku arkaysaa jirin taa maxaa keenay waxaa habeedda u diiday gaajo dhowr goora horena waynu ka hadalnay waan waxaa la yidhi dad waxaa la sheegaya diinteennu sheegtay islaam bisad meel ku xidhay oo cunto siin weyday oy gaajo u dhigatay ilaahay yur cadaabkii ku geeyey waa geer halka ku xidhxidhan ilaahay wuu inagu cadaabayaa ilaahay waa inagu eegayaa waan sayradda waa inaad tagaa dowladdu oo xanaanada xooluhu tagtaa oo dowladda hoose tagtaa waan geeran waagii baryaba taagan meeshaa sayladda ee aan la iibinahayn ee aan la qalahayn ee la foofinahayn ee wada qombobay ee gaajada la egegay waa in dadku wax ka qabtaa ilaahay cuqubu inagu ridi doonaa oo cuqubada geerani soo dhiximayso geerani wuu ila cuqubaynayaa waayo dee bisad gaajo lagu diray baa ilaahay dadku cadaabay ee maxaa u malaynaysaan geerii nolosheedna oba ay ku dhisnayd ee dhaqaalaheena labdhaban u ahaa oo sidaa loo galaya maxaa u malaynaysaan geeran cuqubadiisu inaga raagi mayso xana ilaahay baa ka dhalanaysaa geeran gaajada lagu laynaayo ee waagii baryaba loo keenaya sayladda dhowr goora horena waynu ka hadalnay dhowr goora horena waynu sheegnay waxaa loo baahan yahay ee la doonaayo nin miskiina oo awr keenay caruurta u ralalaayay ku caruurta u ralalaayay ka maarmooyo iib keenay in lagu jabsadaa la doonaya ama nin hal keenay oo doonaya inuu caruurta u biiso in lagu jabsadaa la doonaya oo lela degeel waa buuxaa intaaba siinaysaa geeraa waxaa gaajada loogu leynayaa intaa iyo cuqubada sababtoo ah waxaad arkaysaa lixdan halaad ama toddobaatan halaad oo isku calaamad oo nin wada calaamadsaday rag iyo dumar wuxuu doonaadee oo waagii baryaba sigarada taagan maxaa loo sidii haddii hilib laayihiin maxay u qali waayeen maxay daaqa uga soo kaxaynayaan haddii aada ama qalahayna ma iibinahayn ee loogu diidayaa barwaaqada ilaahay dhulka xaa buu leeyahay geed waliba caleen buu leeyahay meel geed darageel kuma qada baa la yidhi maxaa looga soo kaxaynayaa cadho ilaahay baa ka dhici doontaa cadhada ilaahayna waxay ku dhacaysaa kuwa waxaa ku samaynaya geela anaa huba in cadho ilaahay ku dhici doonto ee geela gaajada lagu dilaayo waa inay dowladdu ina dhaaru lahataa wax ka qabataa oo xanaanada xooluhu waa inay u baxdaa oo soo eegtaa oo sharci ka soo saartaa oo dowladda hoose waa inay cid u qaybisaa oo bilayska xitaa dhibaata cuqubaa ka dhalan doonta halkaa waxyaabaha ilaahay adduunka ugu cadhooday ka mid tahay xoolahan gaajada lagu laynayo eeaynoo wada eegaya dadkii wada eegaayo dee fadhigaadara looga kaco waayo habeed iska daayo meel kaadii kaga dhacday arki maysid geela geela habeeddiisu waa markuu barwaaqisaynano meel geel habeed ma qatana baa layidhi oo hadduu habeedba leeyahay sad yaraani kuma dhicin baa layidhi waayo markuu ka inta madaxa kula jiro ee uu daaqaayo ayaa hashu kaadia isku sii daysaa ama awrku kolkaasay dabada ku ruxdaa oo dabadeedaasi ayaa kaadida ku dulduuliso habeedda keenta halkii oo kaadidii ku dulduushay ayay gelgelinta tagtaa sidaasay habeedda ku samaysataa laakiin haddii aanay kaadiiba qabanayn haddaanu daaqba arkayn haddaanu geedu daaqaba arkayn muxuu ku noolaanayaa miyaan cuqubadaasi cadho ilaahay ka dhalanahayn ilabisad baa layidhi islaam baa lagu cadaabay ruux dumaraho meel ku xidhade bar ummaddan dhan ee kumaanku ka geelaa xidhaya sidaa ciqaabta ka warrama waa in laga qabtaa waa in dowladdu wax ka qabataa oo dowladdu iyo dadweynuhuba waa in lagu qayliyaa oo wax laga qabtaa ciqaabta xoolaha haysata iyo geelan barnaamijkeena marsada maantuna halkaa inoo joogo.